wacdiga iyo waanadaba marka labaad tala soo jeedinta uu soo jeediyay ee mudaro waxa maanta inoo jooga labada xar weyn kala horaysiinaynaa ee arrinta iyada iyadoo aan talaba ka soo bixin waxaan u yeeray gudoomiyaha ee shaqaalaha iyo tiimkiisi iyo la taliyashii sharci oo inoo fadhiya inoona soo geli doona marka aynu hawshan hawlo yaro ku horeeyo xogayaa guud inoo sheego maantana waxay u badan doontaa inay iyagu xeerkan maadaama aynu inagu xeerkii ka dhignay xeer aan horay inoo soo marin ay doodoodii xaq bay leeyihiin xaqoodii iyaga aynu siino xildhibaanadoodu xaqii ay qaataan oo su'aalo waxay ka weydiinayaan ay ka weydiiyaan bay maanta u badan doontaa insha allah kashidaalka marka la gaarana sidaasi leeg bay noqon doontaa hay-adihii ay khusaysay inaynu sidaas iyaga iyo la taliyashoodii sharci iyo sharcigii oo dhammaystiran marka usha insha allah waxbaa naga degdegay inaa hawshaas waa diyaarinay waana idiin joogaan imanka hay-addii shaqaalaha dhammaan ciddii diyaarisay ciddii ka taakulaysay la taliyayaashoodii sharci way joogaan waxaan ka hormarinayaa xogayaa guud idiin sheegi doona insha allah si aynu arrimaheennan u waafajinno sharciga mooshin sharci oo ay keeneen xildhibaano ka mid ah xildhibaanadu insha allah alaha iyo saamaynta shidaalka sida uu xeer hoosaadku dhigayo gudoomiye adigaan kugu soo wareejinayaa si aad xildhibaanada u yeeriso mudane mukhtaar xasan baydhane waa joogaa mudane cabdilaahi yuusuf axmed mudane maxamed abiib yuusuf mudane mubaarak xuseen maxamed xeldheere mudane axmed maxamed maxamuud mudane saleebaan maxamed faarax mudane jimcaali axmed cilmi mudane maxamed jaamac ismaaciil mudane cabdikariim micaad xuseen mudane cumar jaamac faarax mudane abubakar faarax warsame mudane xasan cumar xasan mudane axmed jaac saalax mudane nuur cismaan guuleed mudane axmed maxamed hurre waxaan jeclahay inuu yimaado aan u gudbiyo oo u yimaado xildhibaanku ugu horeeya mukhtaar xasan maydhane oo u akhriyo haddii ilaahay idmo maxaa dhada mooshinka waxaanan u gudbin doonaa la taliyaha sharciga haddii ilaahay idmo isaguna بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدن قدومية مدن ايال مركو على الافاف يا ربكتو وحوي سيدا حير هوسات كي نردق ايو حير ارخا خصو نقضا قولاها قورتنا صالاهان وحوي حير هوسات كي نردق ايو اينا نقضو دنو كليا وضبادا صو نقضا وعينا نقضو دي نحرك maadaama golihii aynu ku cusubnahay xeerarkana inaga horeeyeen ayaa ujeedada guud ee aanu dalbanaynay soo jeedintan ay tahay waxaan akhrinayaa imika waxaa ku qoran warqadda ku socota gudoomiyaha golaha wakiilada og xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedo soo jeedin mooshin la xidhiidha ka doodista xeerarka shaqaalaha iyo sahaminta shidaalka annagoo ka duuleyna nuxurka ku tilmaaman qodobka 24aad ee xoorhoosaadka faqradiisa koowaad oo golaha wakiilada xeer lambar 2012 oo u dhigan sidan mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin waxaana ku soo hagaajinayn xogayaha guud iyo isla xeer hoosaadka qodobka 34aad oo u dhigan sidan habraaca kasta oo jidaynaya xulgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laari karaa soo jeedin gole golaweynuhu ku aqbalay go'aan gole sidaa awgeed waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeedadiisu tahay sida kor ku xusan in laga doodo dhammaan qodobada ku jira labada xeer ee kale ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahaminta shidaalka
oo golihii naga horeeyay ansixiyay guurtidana u gudbay isla markaana ay dib ugu soo celiyeen golaha haddaba maadaama oo golahani cusub yahay muhiimna ay tahay inaynu hubinno mabaadiida iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin labada gole ee xeerkan allah mahadle intaas darteed ayaanu u soo jeedinay in laga doodo aad baad mahadsan tahay guddoomiye waxay u gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u hubiyo inay waafaqsan tahay shuruucda dalka iyo dastuurka motion waxaanay ku soo hagaajinayaan xogeyaha guud anigoo tix raacaya isla faqradda 8aad isla qodobkan oo tilmaamaysa in tirada xildhibaanada motion keeni karta aanay ka yaraan 12 mudane anigoo maanka ku haya qodobka 27aad faqradda 2aad oo u dhigan sidan habraac ka soo jeedinaya xilgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laali karaa soo jeedin golaweynuhu ku aqbalay go'aan gole sidaa awgeed waxaan xaqiiqsaday anigoo ka duuleynay xorta uu xambaarsan yahay mooshinku waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu waafaqsan yahay xorhoosaadka sidaana uu ku noqonayo mooshin xalaal ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi in aynu labada xeer oo aynaan dabeecadda ay ku ansixeen hore u garanayn in aynu golaha dib ugu soo celinno waxaa khasaba inaynu waafajinno shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka golaha sidaa darteed si ay u noqoto oo u banaanaato ansaxu noqoto inaynu ka doodno dood gelinna labada xeer waxaynu cod gelinaynaa booshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen ay nagaga dalbanayaan in labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka muxuu ahaa saaminta shidaalka aynu cod gelinno marka waxaan ka codsanayaa in labadooda soo gudbiyaan mudanayaasha fadhiya waa 16 mudane cod baynu gelin doonaa inta ogol mooshinka ay 16 xildhibaan soo jeediyeen ee odhanaya inaynu labada xeer dib u gelino dood u gelino golaweynaha u gelino gacanta taageerinta oo kale xildhibaanada fadhiyay waa 16 waxaa ogolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 8:50 waxaa diiday hal xildhibaan waxaana ka aamusay hal xildhibaan guddoomiyuhuna ma codayn sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16 xildhibaan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group